Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal madashu waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan galabta waxaa ku ciyaaraya kooxaha degmada Holwadaag iyo sidoo kale degmada Shebees. Waa laga dhuur sugin doonaa garsoorkiina oo seeri ka dhawaajiyo si kubaddan ay u baastaan. Way baasteen durba kulankiina waa u bilowday. Shebees iyo Holwadaag way baasanayaan. Garsoorka laga dhuur sugi doonaa in seerigu u karawaajiyo. Garsoorka seerigu waa karawaajiyay. Si wanaagsan qaar! Halis ayay kuwa idinka soo kubadda la soo tuuray. Bannaankii aad runtii waa geeskalaadkii koowaad ee ciyaarta. Waana geeskalaadkii ugu horreeyay ee degmada Shebees. Waa la soo karoosay. Madax ayay ku soo dheereeyeen. Garab kale taala markaan. Bannaankii aad waa faragacan. Dhinaca social media halis ayay aad runtii saaxiibada YouTube ee degmada Shebees. Wala soo dhiga kubadda duulaan ay sameynayaan Shebees. Janis halisa garab kale taala oo garsoorka seerigii kala waajinayo. Kaarka digniinta ayaa bixinaya markaan garsoorku waajiyay. Qaalid ayaa laga dhur sugayaa. Waa la isla booda kubadda halis. Taageerayaasha degmada Holwadaag oo isugu jirto caruur ciroolayaal ayay kaamirada soo qabanaysaa kuwaas ay gaarto. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa daawanaysaan. Garsoorka markaan seerigii ka dhawaajinaya Musacab ayaa qalad laga dhigay. Qaladkii loo dhigay ayayna soo tuuran doonaan degmada Shebees. Waa la soo tuuray kubadda bannaankii aaday. Pas kaloo qurux badan ayaa la soo dhigay. Inkastoo kubadda aysan u naqan, haddana loolan adag ayay labada dhinacba aad ula kulmayaan. Ayaa 17 degmo ee gobolka Banaadir u weyn lagu daray balcad oo marti ku ah tartankani. Furagacankii si wanaagsan ayaa loo soo tuuray. Inkastoo markaan qaalid uu soo jiidanayo, qaybta koowaad ee kulanka waxay ku soo idlaatay daawadayaal barbaro eber iyo eber ah. Holwadaag eber, Shebeesna eber, labada dhinacna wax goolamaysan iska dhaleen. Darbo waa la anbaqaadayaa kulanka weyn ee daawadayaal u dhexeeya degmooyinka. Gooshay ka soo bilaabin doonaan degmada Holwadaag. Qaybta labaad ee kulanka ayaa la anbaqaadayaa. Waa qaybtii nasiibka, waa qaybtii dadaalka. Maajid ayaa jiidanaya. Maajid Ismaaciil ayuu ula ciyaaray. Duulaan ay soo sameynayaan degmada Holwadaag. Shebees duulaan lagu yahay. Wala soo karoosa kubadda. Oo! Halis ayuu ku dhawaadeen shabaqada iska aadaan. Waa geeskalaadkii shanaad ee ciyaarta. Waana geeskalaadkoodii labaad degmada Shebees. Si wanaagsan ayaa loo soo karoosa kubadda. Gol ayuu waa uu soo dheereeyay. Mar kale waa lagu soo tuuray kubadda. Wili bannaan kama aysan aadin. Duulaan ay soo sameynayaan. Waa laga soo qaaday kubadda. Pas kaloo qurux badan. Holwadaagaa duulaana. Gruubkan waa shan degmo. Waa Shangaani, Shebees, Holwadaag, Xamarweyne iyo Wartanabada. Duulaane markaan Shebees soo sameynaysa. Cabdiqani! Maysan u naqan kubadda. Oh! Cabdiqani! Garsoorkaas seerigii ka dhawaajinaya. Maadaama gool ayuu kubadda ka xoogay. Waa soo ciyaar galin doonaan. Waa la soo tuuray kubadda. Holwadaag ma isoo naqan kubadda. Inkastoo ay bannaanka aada goolsha laga soo bilaabi doonaa. 5:60 ayay maraysaa. Labada dhinac waa barbara gool la'aana. Inkastoo kubadda weli aysan u naqan. Pasaa la soo dhigay markaan degmada Shebees. Face to face. Shebees bannaanka la soo dhigi karaa. Waa laga badbaadiyay kubadda. Bannaanka isaga saareen. Garabkee taala markaa waa duulaan. Halis halis si wanaagsan ayuu soo gooyay. Bannaanka la soo dhigi karaa. Gool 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 gool. Holwadaag ayaa hoggaanka u qabteen ciyaarta. Holwadaag gool. Waxaa shabaqada gaaray
حدقي بدل كويمد عبد الرحمن محمود معلنا يا هوكاكو غبطي دقمد هول وداك وا جول نمبر 7 بدل كسو غلي ايا هوكاكو غبطي واي كعيا قبله دقمد هول وداك واي كعيا تاغير يا شي دقمد هول وداك سلاد كان هول وداك ميلاي وسوتا هوكاك عيا تا اي غبطن هول وداك جول دقمد شي بس روايبر حلو عياري يا كل نادو حماد السرسر نتي شبس ابر حلو ذاك جول بدل ذي او سمي معانك دقم ذا حلو ذاك قدر يا نوتاي كارك قدودا رتكا ويسو كروسين شبس هل اسمك انا حليسا يكو ايدر نتي نعياتي نغطى بربرا يسكم ذا Pascal oo qorax badan markaan Elias ayaa soo jidanaya Elias oo soo jidanaya badal ayuu ku soo galay si wanaagsan waa la soo dhigay kubada hol wadaag ayaa duula lagu yahay oo meesow naqaruntsi Halis ayaa ku wad markale waa la soo koro soo kubada Pascal oo qorax badan madax ayaa lagu soo dheereeyay kubada hol wadaag Halis ayaa ku tahay penalty rigoor ayaa laga dhigay kubada hol wadaag penalty ayaa laga dhigay hol wadaag Shibis ayaa loo dhigay rigoor oo jaza waxa uu taagan rigoor markii Shibis penalty ayaa u taagan dagmada Shibis penalty ayaa u taagan miy ciyaarta ka dhigi karaan gool iyo bar waa gool iyo gool miy ka dhigi karaan gool haya ayaa u taagan gool haya dagmada Shibis ayaa lagu amaanaya markan gool haya dagmada Shibis ayaa u tuuraya gool haya tu gool haya gool haya tu gool haya Shibis gol ayaa tu gol ayaa wala amra gasay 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 gol iyo gol ayuu ka dhigay ciyaarta gol ayaa degmada Shibis gol iyo gol ayuu ka dhigay gol iyo gol ayuu ka dhigay maskax ayaa ku tuuray ayuu leeyahay Shibis gol cross wanaagsan Alis Markan Shibis ma soo naga kubada oh Alis ayay ku dhawaadeen runti Batamaa garoonka taala Abdul Rahman ayaa jiidanaya way soo ilaatay daawadayaal barbara gool iyo gool ah ayay ku soo ilaatay holwada gool Shibisna gool sanna holwadaag waxay ku tagi doonaan 4 dhibcood ayay yelan doonaan marka loo eego tartankan maadaama gool iyo gool labada dhinacood ay isla laafi waayeen.